مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام أو إيضي معرس أجيدي يحل دباندها قولها وزير هذا إيا سياسيين تا دولة فدرال كإي صوماليا وحاو أو شاقي إن سياسيين تا إيو حل دباندها إيا وزير هذا دولة فدرال كو أي دولها كوكوس ليان مدحوينيه جمهورية فدرال كإي صوماليا يويل كي سنة أي كسوغا يهين فرما هوري إيا دقالكا أو أي كسوغا يهين جيد هوري إيا دقالكا oo ay dhiri gelinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu horey sidan oo kale ta eedeymo u jeediyay maamul goboleedyada kale ta ee maamulkiisa uu ku jirin ee dawladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyay inay ka gaabiyeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab hadaba eedeymaha madaxweynaha intayna u gudagelin iyo sidoo kale to isaga 14 sano ee uu ku fadhiyo kursigani waxa uu ka qabtay Jubaland iyo marxaladda ay ku sugan yihiin degmooyinka Jubaland iyo gobolada Jubaland iyo waaqiiqa haqiiqada maanta ka taagan hatta madaxtooyada agagaarkeeda ee Kismaayo bal horta ay isla dhigaysan eedeymihiisa uu u jeediyay madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasiirada iyo xildhibaanada dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynihii jamhuuriyadu intuu tuuta qaatay oo wiilkiisa ka haystay iyo maalinba meel gaari qarax loo soo dhigay oo dagaal buu ku jiraa siyaasiga Soomaaliga odayka baqabilka ka wasiirka ka dhaqanka kulligood sarkaalku midowleena wuxuu rabaa inuu banaan fadhiyo islaantiisa qolayna u yeedho shaqadiisana iska qabto meesha uu barkantay Soomaa lama garanayo miyaa macay madaxweynihii jamhuuriyadda oo tuuta qaba oo banaan taagan oo inta dagaal ku socda iyo waxaan ka shaqeynayaa sawsa ayaan daramaa qofka siyaasiga ah ee mustaqbal Soomaaliya inuu shaqo ka qabto raba madaxweyne ka noqdo ee maanta carqaladda ku noqonaya hawlgalka iyo waxa lagu jiriyay waddanka in la xoreeyo u arka xasan sheekh inuu ka faa'iidayo inuu isagu kursiga sii joogo ay u noqoto legacy aynan ahayn kursigu rabo inuu sii joogo ilaa shabaab ka haysto waddankiisa oo la wada fashilinay waxaa leeyahay madaxweyne sabeen baa kugu xidhan waana ku garab taaganahay shaqadaana inaan banaan ustaagitaana rabo sida wada maqlaysaen madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam wuxuu eedeyn culus kala duldhacay siyaasiinta iyo wasiirada iyo xildhibaanada oo uu sheegay inay iyaguna dhoolaha ka qoslayaan oo guryahooda ay joogaan oo ay iska raaxaysanayaan madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya intuu wiilkiisa qaatay inuu jiidda hore ee dagaalka uu ku sugan yahay oo kolba gaadhi qarax loogu dhigayo horta Axmed Maxamed Islaam 14 sano ayuu hadda galay oo kursiga Kismaayo uu ku fadhiyay maamulka Jubaland maamulkiisa 14 sano xilligay dagaalka qaadayeen waxay ka bilaabeen diif Soomaali bay ka bilaabeen bil gudaheed bay waxay ku gaadheen Kismaayo ay ku gaadheen kumanaan dhalinyarada dhexda kaga dhimatay jab weyn bay u geysteen kooxii argagixisada ee Kismaayo ilaa iyo diif Soomaali intii u dhaxaysay la sii socday kooxii ku sugnaa jabkii ugu weynaa bay u geysteen cudud xooggan bay ku maqooniyeen oo arbaa laga saaray magaaladii Kismaayo waxaa sidoo kale ta magaalada Kismaayo laga saaray maleeshiyaadkii uu watay Barahir Ali oo ayaga naftirkoodana si xoog ah looga saaray wad loo adeegsaday iyadoo cududdaas ay lahaayeen 14 sano ka hor 14 ka sano wiilkii xilliga aan qori qaadi karina maanta uu qoriga wato oo askari uu yahay maxaa u qabsoomay Kismaayo waa la tagay waa la qabtay madaxtooyada la samaystay saldhigyada ciidamada la wareegay dakadiba waxa weeye laga shaqeysiyay waa sax laakiin maxaa la qabtay talaabaynteedan baa horta la qaaday waxaan maqli jiray maroodigu takarta saaran ma arkay takarta midka kala saaran ayuu arkaa madaxweynuhu markuu aamus la xishoon lahaa markii uu mahadcelin lahaa maamul goboleedyada kale markuu uu mahadcelin lahaa waxa weeye wasiirada dawladda federaalka markuu waxa weeye amaani lahaa xildhibaanada gobolada kale ka soo jeeda ee hadda meelaha uu madaxweynuhu marahay uu sheegay in qaraxyada loogu dhigay xildhibaanada ku sugan ee furimaha ku jira markuu u mahadcelin lahaa ee dhiirri gelin lahaa wuxuu kala hor imaaday eedeymo dusha ka saaray uu yidhi ayaguna dhoolaha ka qoy waxa raaxaysanayaan sidaan wadoogsoonahayba dagaaladu waxay ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose gobolka Shabeellada Dhexe gobolka waxa weeye Galguduud iyo gobolka Hiiraan afarta gobol baa ugu badan dagaalada inta badan meesha ay ka socdaan madaxweynuhu meelaha uu booqday waxaa ka mid ah goboleedka Galmudug ayuu tagay dhusabarheebu muddo fadhiyay oo abaabulkeeda ayuu lahaa wuxuu sidoo kale ta booqday gobolka Shabeellada Dhexe buu booqday oo dhowr meelood waliba uu ka tagay gobolka Hiiraan uu tagay oo degmada Maxaas buu ka tagay madaxweynuhu inta uu booqanayay goobaha dagaaladii ka socdeen xildhibaanadii waxa weeye ka soo jeeday dawladda federaalka
iyo wasiiradii deegaanka ka soo jeeday iyo siyaasiyiintooduba madaxweynaha way ka soo horeeyeen wayna la socdeen qaybana way la socdeen qaybana way ka soo horeeyeen hal xil dhibaan oo waxa way ka maqnaa deegaanka madaxweynuhu booqanayay oo aan jiido hore ku sugnayn ma jiro madaxweynuhu marka madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam ee qaybaha uu jeedinayo horta isagu ma isfiiriyay maamulkiisa Jubaland oo dhan meel dagaal maanta uu ka socdo oo ururka Al-Shabaab lagula jiro ma jiro maalmo dhaweyd bay wax bilaabeen oo waxa weeye jubada hoose ay wax ka bilaabeen waad ogsoonaydeen oo dagaalada la galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa daraawishta waxa weeye Jubaland guul bay ka gaareen oo waa sax iyagana jab weyn baa loo geystay iyaga naftirkooda dhabarraha soo gaaray laakiin guul bay ka gaareen oo deegaanka ay ka qabsadeen laakiin wax dagaal ah oo rasmi ah oo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam uu qaaday oo uu ku qaaday ururka Al-Shabaab uu ku qaaday oo uu la galay 14 ka sano ma jiro laba dagaal baan anigu xusuustaa dagaalkii maalin dhaweyd ee jubada hoose iyo dagaal isagana hadda ka hor la qaaday oo gudaha laga qaaday gudaha waxa weeye dagaal lagu qaaday oo ciidamo badan la geeyay oo guuleynta ciidamadu gaareen bay kadibna ururka Al-Shabaab intay soo galeen oo waxa weeye weerar gaadma soo qaadeen bay ciidamadii qaarna badda ku tareen qaarna halka ku laayeen qaarna soo baxsadeen ilaa iyo xilliga 14 ka sano wax la taaban karo dagaal berigii in la dhaho waagii la dhaho mooyeene oo dagaal oo Jubaland madaxda Jubaland ay qaaday oo dowlad goboleedka Jubaland ay qaadeen ma jiro gobollada uu ka kooban yahay gobolka waxa weeye Jubaland ay ka kooban tahay Gedo ciidamadii Farmaajo iyo maleeshiyaadkooda ka qabsadeen oo waxa weeye ururka Al-Shabaab la dagaalameen gacanna hadda waxa uu uguma jiro wataa iyada naftirkeeda khilaaf xoogan bay ku jirtaa oo maamulka ay ka soo horjeedaa oo 13 ka sano waxay ahaayeen budo gaar u 10 bay ahaayeen oo madaxdi xataa mataleysay ee madaxweyne ku xigeenku uu ka mid ka ahaa ma tagi karaan oo gara ma tagi karaan jubbadii dhexe waxaa haysata dhammaanta siday u dhamaydba waxaa haysata ururka Al-Shabaab ba haysata oo waxa weeye waaba salgyadooda ugu weyn waa xarun bayba ka dhigteenba oo meesha waxa weeye madaxdooda ay degan tahay jubbadii hoosana waxa weeye lama tagi karo waxaa laga hayaa keliya Kismaayo laga hayaa Kismaayo ayaa gacanta ciidamada dowladda waxa weeye Jubaland maamul goboleedka Jubaland gacantoodaba Kismaayo baa ku jirta 4 iyo 10 kilomitir magaalada kama bixi karaan oo laanta hawada ama birta dheer ee waxa weeye Kismaayo ma tagi karaan halka ma tagi karaan maamulka si xor ah ma tagi karaan waxa kaliya ee 4 iyo 10 ka sana lagu faani kare ee maamulka Jubaland ay ku faani karaan marka xaqiiqada laga hadlo waa magaalada Kismaayo gudaheeda oo markii loo fiiriyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya loo fiiriyo la dhihi karo meesha magaalada waa amni oo xoogaa waxa weeye ay amni fiican ka sameeyaan waa gudaha Kismaayo xaafada Kismaayo markaad saa uga sii baxayso nimanka argagixisada ka taliya oo canshuur ka qaada shacabka oo waxay rabaan waxa weeye ka sameysta 14 kilomitir kama bixi karaan ee maamulka Axmed Maxamed Islaam ee dowladdu kama bixi karto haddii ay ka baxaysana waa inay kolonyo baabuura waa inay qaataan oo waxa weeye kuwii Amazon la socoto oo waxa weeye gawaari qafilan la galo ayaa lagaga bixi karaa wax wada kale oo lagaga bixi kara ma jiro xilliga marka Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubaland xilligu wax eedeynayo waa goorma war inagi baa dayacan oo inagi baa qaawan mara ma qabno dadka lama waxa weeye sheekaysan karno haddaan Jubaland waxa weeye shacabkeena Jubaland siyaasiyiinteenu lama xifaaltami karaan maamul goboleedyada kale waxaynu la xifaaltami karin 14 sano oo mudane madaxweyne aad xilka noo haysay tallaabo maada qaadin waan ku ceebaysannahay ummaddii Soomaaliyeed ee Jubaland wada degaysay waan ku ceebaysannahay mudane madaxweyne waxaan kula hadlaan garan laanahay fadhi ku daryeedii baan ka sheekeyn laanahay waxaad dhaliilayso muxuu yahay marka waxaad dhaliilayso muxuu yahay aduu gurigaada gubanaya mara aysan kugu deyrnayn dabdabaysa aad haysan oo ku dabin karin waxa weeye meel aad u dhaqaaqi karin magaalo madaxdi dhanayd ee Jubaland aad gacanta ku haynin oo maanta waxa weeye si ku meel gaar ah aad deyr Amazon maysa ku ilaalinayso waxa weeye Kismaayo ka dhaxbixi karin waxaad dhaliilayso muxuu yahay maalin ka hor baan waxa arkay maalmo ka hor shirkii wada tashiga qaran ee magaalada Ruusamareeb oo uu leeyahay galmudugay maamulka galmudug baan dhaliilayaa uu leeyahay waad ka gaabiseen la dagaalanka ururka Al-Shabaab adigu xageed ka talisaa gurigaad ka talisaa ma dhowrtid gurigaad ka talisaa mudane madaxweyne adigu ma eegtid oo fiirisid sida uu yahay galmudug waxa weeye dagaal bay gashay deegaano badan bay qabsatay maanta hal degmaa gacantooda ka maaray halkii degmaana gacantooda dib bay ugu soo celiyeen ururka Al-Shabaab meel galmudug oo maanta ay joogto oon duurka ay carcarayaan iyo tuulooyinka aan ahayn ma jirto waxa weeye hir shabeelle sidoo kale taayagana hal degma mise laba degmaa ka maqan oo gacantooda ururka Al-Shabaab ku maqan
وحوي كونفر قلب يدوك واسو باية بقلب ودقال كوكا سعوده او إذا بضو داي قلبه وحوي ميل قبسانا يان أدوغو حقيت جوكتا أدوغو محاك كفريسيين مدك الحل دي بعنا داس إيا وزيري راسا دليليسو كوا دو ما دلحيس با لو كانو يو لو دورت دلحيس ميا لو دورت دلحيس ما دريس كوحيدي دريس كنتا وحيدي ما دقال كيا فرماح تقا دهاني دو دادك قبابي و شعب كي نكعية دهدي دولة فدرالكو دور في عمبا كومالي لا دقالن كوركا لشباب شعب با دقالا ميا او وحاوي يوركا لشباب ديقا نكا قبسان ايا او هم كود الله صوب حي ادوكو شعب كادي اوه شعب كادي حقاتكو دي يعضي حقاكو قدن بيسي شعب كادي مكعيس او ابابوشي ادوكو قلودن جوك تيك اسما يكو هاري ريسان باشي اسما ينقاد حيا ما وحاوي من قيم عامل كاتر سنبا كو والله دقالا ميا ارقاك حسادا كامد ماها ميا مضان المدح وين وحان لاهاي ادوكو تلابا قاد dib u fiiri meeshaad ka soo toostay dib u fiiri mas'uuliyadda ku saarnay dib u fiiri deegaanada madaxweynada u ahayd dib u fiiri magaalada madaxdi waxa weeye adigu la rabay inaad dhaxtagto dhaxfarisato ee ehel kuugu dhawaa ay deganaayeen dib u fiiri degmooyinka adiga aad lahayd adiga madaxweynaha 4.5 meesha lagu imaaday madaxweynaha ee ogaadeenka degmooyinka aad lahayd dib u fiiri ururka shabaab maanta dhulka ay haysato ee Jubaland ay ka haysato waa degmooyinkii deegaanadii ogaadeen ay lahaayeen ee adigu ka soo jeeday way dib u fiiri mudane madaxweyne waxa adiga ka khaldan maanta waxa weeye adigoo 14 sano jooga oo kursiga ku fadhiya oo daaroodo ku taageerayay oo Soomaaliyo ku taageereysay oo waxa weeye kursigaada doorasho xun iyo doorasho fiican iyo doorasho aanba waxa weeye u soo martay oo lagu taageerayay inaad gobollo kale maanta aad waxa weeye dhalisho adigana goboladaadi gacan aad cadaw ay ku maqan yihiin oo degmooyinkaadi gacan cadaw ku maqan yihiin oo deegaanadaad ku dhalatay ku soo kortay dadkaadu deganaa dadku kugu dhaganaa kugu dhawaa ay deganaayeen ay maanta cadaw haysto cadaw dul fadhiyo inaad dhalisho waa ceeb weyn baa noqota ceeb weyn baa kugu taa adiga naftirkaada ceeb weyn baa kugu taa dib u fiiri mudane madaxweyne maanta waxa weeye 14 sano kadib deegaankaada ugu xukuntay madaxweynaha u ahay waxa uu marayaa adiga oo waxa weeye xilligii ka dhamaaday xilligii adiga uu ka dhamaaday oo maanta ruqso aad ku sii joogto kursiga aan haysanin oo 23kii bishii la soo dhaafay ay waxa weeye xilligii ka dhamaaday doorashada aan qabannin khilaaf xoogan oo deegaanada madaxweynaha uu ayuu ka taagan yahay qaybti ugu badnayd ee gacanta cadawga argagixisada ay ku jirto inaad maanta dhalisho oo gobolka kala fanfanato oo wasiirka kale wax ka sheegto oo madaxweynihii aad ku soo tusaale qaadato inuu waxa weey farimada dagaal u joogo ee Driisna uu qabo wiilkiisi oo Driis qaba oo uniformka ciidamada gashana uu la socdo sida aad ugu sheegtay adigana aad ku labisan tahay waxa weey labiska ugu qurux badnaad moodid inaad gabar bixinayso oo wadaad la soo qaatay oo nabadoon oo gabar bixinaya aad ku moodid aad wax ku dhalisho ceeb bay kugu tahay madaxweyne waxa leenahay talaabo qaad talaabo muuqata qaad oo la dagaalna nimanka aad sheegaysay madaxweynuhu kolba qarax ay u dhigayaan madaxweynuhu dhanaaya qaranka ku soo tusaale qaato leedahay kolba meel buu ka dagaayo gaari ba qarax loo dhigayaa adigana gurigaada ka qudbadanaysa oo siyaasiin baad ku dhigantay oo kismaayad xildhibaanada ka tarxiileysa oo arhad la leedahay oo ruuxa Allah waa tarxiileysa oo waashi baad ka masaafurineysa oo dadkii deegaanka u dhashay baad masaafurineysa oo 14 km bay cadaw ku saaran yihiin mudane madaxweynaha talaabo qaadayaan ku leena